waxaan ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo duufaan. Duufaan anigii calankan hortayda yaalla baa ku sheekaysan doonaa. Marka hore calankan la hadli doonaa isaguna marka dambe ayuu ii jawaabi doonaa. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: calan yahow daraada maxaan seegay danahayga duqon iyo muxuu reer tolkay dayray igu sheegay awadaa maxaan daalayo iyo diifay igu raagtay. Hooyaday ku weydahatay jooga darafkayga Saynab deeqa mooye maxaa la iska kaydayay qofi diida mooye maxaan geesidiran waay. Duddadiiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dullaamada shisheeyaha nimaan hoosu dayahaynin, ama aan duruuftii xilliga weli daraasaynin, diridhabo warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaya deeqsiiyo, wayaanuhu kuu soo dirtiyo deeaxatiyo tuugu, ujeeddadu si ay uga duwan. Dooda hadalkayga dib u socod intoo layga dhigay horumar diidaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray. Daran iyo maxaan aawadaa diif laladii waay, deed qaaf xigaal iyo maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, sabir daalay raadkii maxaan ayaa dabaluuday. Xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaay, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaay, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaay, waa xeerkii duurjoogta iyo habardugaageeda. Ku dayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maro daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo tolo dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow, hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday. Xamar iyo dadkayduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyoyo niman dilaaleene, daruuriyo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaal dege, daamahan hargeysuu naxligu hoosu daadegay, waxaraha ku yidaaya caageela loo diray, ducaya habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhiba wada xukuma xayla soo diray, dekediiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, axmaaradu waxay soo degeen degeladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay dooleyo hawde, maraakiib dagaal iyo hubay ila dul joogaane, intay duqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxay, dawarsadaha kaa moodaysaan, waa dagaalyahane, waa taliya daahsoonku waa deyr ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsado, ama la soo duulo, dirayskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidii dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duddamadhan intaan joogilaa dowladnimo beena. Duddamadhan, intaan joogilaa dowladnimo beena, xaqu haygu soo dego anoo diiday liidnime, calan yahow xaggeen ka hadayaa waan ku daydee, calan yahow xaggeen ka hadayaa waan ku daydee, calankii baa markaa ii jawaabay. Wuxuu yidhi dariiqii allaa dabada haysaaye inay yahow jabuubtaadii helay doodii maansada ee dabayluhu fariintay sideen daayinigu beegiye duqoniyo nin liidihii hadduu diiday araggayga nin kastoo dilaalihii hadduu duunyo iga raacay damqashadan xanuunka leh haddaad keli dareemayso isagoo xaqii soo degiye diinta ugu yeedhay nabigabadirkii reer quraysh way la diriireene ujeeddadu waxay daarantaan kuu dulmarayaaye abidkee duruuftii xilligu way isdaba taale daljirkii haldoorkii haddii cidi danayn weyday marka nacasku daacu arlada kibir ka dayn waayo tabashada dadweynaha markay cidi daweyn weydo markaasuu xaquba soo degaa daayina bidkiiyo degdeg laguma helo guusha iyo libin diraaceeda way durugsan tahay xaajadaa doonaysaa weli anigaba duruufahani helay doqoni waa mooge quruumuhu ana igu digtaan ina dullaystaane afrikaankan soo duulayba iiga sii dareene sida naag dumaal weyday baan ciilla duubnahaye duqoniyima iyo liidnimaa laygu duur xulay calankii dadkaagaan hiyo kaa u dirirteene waxaan ahay astaantii dalkiiyo dowladnimadii diridhaba haddii aa tagtiyo dooleyo faanfan dalsankii hargeysiya haddaad degeladii gaadho ama aad duleedada taleex yarehe daymooto dooxada nugaaliya haddaad xamar u sii duusho asalkaba dadkaygii haddii daayin kugu beego dabinku cadaawuhu xidhay sii dugsanayaane waa hadal daaweyniyo tixaan kuugu duur xulaye dookii sunnimu caashaqo doonay gabadhaada inantaada kuma doorsado damacu waa meele bal dadkayga weydii waxaa gamahaya diiday soomaalida waxay tidhaahdaa nin gabadhaada rabaa inantayda hoo kuma joogo bal dadkayga weydii waxaa gamahaya diiday tusaaluhu hadduu durugsan yahay hoosuu daadegaye dumarka iyo geelaba haddaan jabalka loo doorin damaanka iyo fardaa iyo haddii awrtu wada daaqdo dekadaha axmaarada haddii diiqa lagu siiyo daabka iyo dhulkaygiiyo haddii badaha loo daayo
xuduudaha haddii la isku daro dunida loo sheegay danaana oo afkiisa iyo haddii daafi lagu ceesho danaana oo afkiisa iyo haddii daafi lagu ceesho haddii danaha soomaaliyeed daaqad laga tuuro diinta iyo shareecada haddii laga dawaareeyo ninkii degiga xoodana haddii loo dardaar wariyo ninkii degiga xoodana haddii loo dardaar wariyo bal dadkayga weydii halkuu degaya raaskoodu wax weeyaan danqaarada waqtiga doogta sii qodine dembi ku hadli maaye run baan kuu dulmarayaa wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane wixii dumay waxay dihatay baa iiga sii darane anigoo difaac iyo xornimo weli u doodaya anigoo difaac iyo xornimo weli dadaalaya dareen iyo xiskaygii wuxuu ciilo dalan doolay dareenkii xiskaygii wuxuu ciilo dalan doolay markii dirica reeruhu tosheen laygu doorsaday maana calankiibaa bulshadii la hadlay wuxuu leeyay dareenkii xiskaygii wuxuu ciilo dalan doolay markii dirica reeruhu tosheen laygu doorsaday haddiise maanta wiilka ii degay doogsin baa xigiye malaayiin xornimo doonabaa ii dagaalamaye laabtaadu waxay doonaysaa daayin soo celine calanyahawku dayday haddaa daacad ugu heestay dib hau noqoni waan soo socdaa maalma dabadooda calanyahawku dayday haddaa daacad ugu heestay dib hau noqonin waan soo socdaa maalma dabadooda halse iga dardaarana ayaan kii u dirayaaye halse iga dardaarana ayaan kii u dirayaaye dadow barasho waa tii la yidhi duuga nololeede ka ku dilay kuwii soo diraa degashanaysaay gobonimadanaa doonaysaa iimadaa degine degdeg iyo isdiidooyin iyo hadallo deelqaafa dudma iyo afmooyo waxqabad waa lagaa daday diiwaan madowu iyo xumaa dabada haysaaye dowladnimona waxaa kuugu filan labadan daamoode duca qabe horaa loo socdaa dibina waa ceebe dalka iibi kii horaba wuu nooga sii daray duca qabe horaa loo socdaa dibina waa ceebe dalka iibi kii horaba wuu nooga sii daray kaas wuxuu ahaa gabaygii duufaan halla halla ku soo dhawaada dukaanka Nilis Furniture Design war xiise leh oo u dhalaalaya sida qorraxda ayaan idiin haynaa bisha tan juun waa fadhi jiif qado qiimahooda wuxuu ahaa mataqaanaa 8,300 oo pound bisha tan juun waxaa laga dhigay 4,900